Koji je na dan najputi nije sad da bilo dobro rešeno jer ono je stareno, a asla. Odobro kuva je laba. E a je ti šuki je dobro pešala i waxa ku qanciyay qodobka 13aad ka hor tobnaad iyo qodobka 14aad ee heerkii beerweyn shubeenidii beeraha waxa sidaa tartan waxaan soo jeedinaynaa in loo saaro guddida agerisa xeerarkaas ku xusan bor qodobka 3aad oo ahaa qaayada tashiga beerweyn waxaan markii guddidu ay isla la qabteen waxay isla garteen oo ay isku raaceen in loo saaro guddi siyaasadeed ka kooban 25 xubnood oo uu hoggaaminayo suldaanka guud ee bulshooyinka beelaha waxba inta waxa weheliye soo jeedinaa guddidu soo jeedisay oo ay ahayd haddaan ahay guddida soo fududaysay ajendana waxaan soo jeedinaynaa in beer kasta oo ka mid ah beeraha beeraha abracfad ay gudahooda shirkib isugu noqdaan shirkaasoo ay isu shaqeeyaan oo ku tarxaan bixinayaan ciddii ka hor timaada go-aanada ka soo baxa shirweynaha beeraha abracfad in ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Qodobadii oo intaa joogu bunaadka waxaan doonayaa mar labaad inaan shirweynaha beelaha abracfad gacanta ay ku taagaan in laysku raacsan yahay sadexdaa qodob ee soo sheegay shirkaas qodobadaas sidaas ay ansax ku yihiin waad mahadsantihiin tashkiil gacanta idinkana waxaan kusoo dhaweynayaa caaqir cabdi axmed cido sansar kusoo dhawo caaqir رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل يا عبد الله سنته إطا ضروبان إن شاء الله إلى نوت رأي أصل حسين إيو تمام الدورة مع هذا إنت تبين أهل يا عبد الله سنته كل واحد يا هذا يا الله تراها بيرا أبو عفا مريا تروح بيرا دي أبو عفا أو بيروه لك الشريعة أو عدة دولبات يعني كواهي عدة تولبات كبيرة عواش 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 عدة تولبات كنا هاي مجلو حقا الله إلا هاي عدة تشنوك كرسا وله إلا هاي عدة تشنوك حقا الله وحن كنوه إلا وكنوه إلا إلا نداه حقا الله وحي أبوه وهبوه هاي عدة حقا الله بلا سؤال لعنى ما انتونا wixii qaldan way ku qaldan tahay baa la dhahay meesha wixii wax qaldan oo haboon tahay baa la dhahay cadaaladda loo baahan yahay qofku waa inuu bilaabo cadaaladda naftiisa reerkiisa beeshiisa beeraha jaarka kuwa fog iyo kuwa dhowinta waa inuu bilaabo oo wax soo jeedi oo isaga waxba leen karay naftiisa yidhaahdo waa halkaasi qalab baa dhacay isagu isidaa dul kalu sheegi waay mugdiro maa farqna wala kala duro saasa loo baahay marka waxaa leahay waxaa halkan baanta inoogu xirmayaa shirweynihii labaad oo kuxigakii xeego oo laba maalmood socday oy sababtay duruufaha jira amase shirweynihii wadani sidii ha u dhacay siday abracfad u aragtay sabab kaasa waxaa loo yahay inuu isla maalintiiba qaday suldaanka beeraha abracfad suldaanka guud ee beeraha abracfad ka hadlay inuu shir ku baaqay carabkiisii runtuu ahaa waa aan ka run sheegnay shirweynihiina waa ka idin fadhido wacyiga siyaasadeed ee jira ay eegtay kii wadan siduu u dhacay oo somalilanda boqolkiiba 88 laga darayo inuu afduubay mafduub
waxa weeye ee la go'aansaday laba guddi in la saaro guddi sidaa la soo sheegay boorka ka jabta oo awalba xeebka shaqaynaya ee hore Amar Cafaan ku dabaqda jiritaanka Amar Cafaan iyo danaheeda oo xoojiso adkaysa guddida ugu dhaqaaqa waxaa kaloo jira guddi dhalinyaro iyo kuwo kale oo isku duuran laakiin golaha waxaa kasoo baxay waxaa kasoo baxay waxa weeye 12 iyo suldaanka oo dhaqan ah oo xeerka guud ilaaliya xeerkaasoo ilaalinaya danaha beelaha racba danaha beelaha gaarka danaha ku xidhan soomaaliya inteeda kale ku xidhan xeerkaasoo ilaalinaya waxeena beedkii soo jiray ee lagu dhaqi jiray ee beer waliba ku dhaqanto ee soomaalidana see u dhaqanto labo saddex iyo tobankaay waxay ilaalinayaan reer dhabeedkii iyo dadnimadii iyo cadaaladda iyo sugnaanta waxbaba ilaalinayaan iyo inta kale gaarka nahayba haddaan ay jirin xeer de waa xadgudbiyo anay isku xadgudbiyo jaarka isku xadgudbiyo badda isku xadgudbiyo xadgudubkaagaa badanle waa intay jiraan xeer furhawiga ugu muraa waana dubkii waxa ka soo baxay kale waxa weeye masayda siyaasadda Amar Cafaan waxa ka soo baxay shirka 25 xubnood oo suldaanku ka mid yahay uu hoggaaminayo in loo saaro 25 xubnood ee loo saaro ka soo baxay oo ka kooban 12 Amar Cafaan oo degmada iyo suldaanka hadduu wasiir yahay hadduu agaasiba yahay hadduu barasaam yahay hadduu xubno ka mid dawladda ka hayo waa Amar Cafaan inuu dawladda fikra halkan kulmiya ahay ka jeediyo uka wadani ka ahay hal jira oo ilaa wadani baa ahay uka wicid wicid baa ahay Amar Cafaan baa leeyahay waxa laga talinayaa waa joogtaanka Amar Cafaan kelee nin loo talayn maayo shaqsi loo talayn maayo wuxuu ka baxaa waxa loo sameynayaa ummadda Amar Cafaan bulshooyinka Amar Cafaan ubadkeeda haweenkeeda wadankeeda deegaankeeda jiritaankeeda yaa loo baranaya nin loo baranayaa ma jiro nin walbaan wixii dantaada meeldhigo danta ku gaarka meeldhigo guddidaha soo sheegay guddidaha soo sheegay Amar Cafaan soo booqday waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdi Faare Xaaji iyaga kasoo weyna hadii ilaahay
عليك ابو كامل السوق اسم بقى ابو كامل دي جاك السوق عامل مقر مع المنتشي شروالي ولا صوت رومي شان يلا عطاك او كدو كامل اليوم سلطان كبور عياه وكسو بينا وعارنا لا ثلاثة يتمان ثلاثة يا كنا يجب أن يكون هناك وفوق رسول الله وفشلنا إنه ما فشلنا أمين ما فشلنا قرام دميس ما فشلنا أولياء من نمضى تهويت على أخا أجدكم أجدكم هو يقرأ في الله أكعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الله تشامع سلوى عبد نكهة مرقاقة مرقاقة نمرقاقة يسقط السلام
وأيدينا وأيدينا
Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.